ay soo saaray 15 xildhibaan oo ka tirsan golaha wakiilada Soomaalida kala soo kala jeeday saddexda xisbi qaran ee Soomaaliland ayaa waxa ay ku eedeeyeen xukuumadda inay ku tumatay gabi ahaanba shuruucda dalka isla markaana ay iibisay hantida ummada oo ay boob cadna ku hayso bayaankan oo uu akhriyay warbaahinta xildhibaan Saeed Cabdi Roobl oo ah gudoomiyaha guddiga shuruucda iyo dastuurka ee golaha wakiilada Soomaaliland ayaa waxa uu u dhignaa sidan sida la wada ogsoon yahay waxa xukuumadu caadeysatay إن أي هنتي دعوت إلى أن تيدو كده حيسو دولة مركز للي وبرلمان كا يا جوري شريكة أما قرصور كا يا حكومة ده إلى أن تيدو كده حيسو دولة ده يا مواطنين تبع مواطنين تدي قيبة كيهين دل كان هنتي ده ده وما ده ده لوي إن حكومة ده سي عن دستور كا يا حيرك ويا لو وافق سنين أيوة رجسو hanti badanna ka qaadato oo adduun bay ka qaadataa waxa soo baxday in hantidu gooday xukuumadu ku wareejiso dad gaar ah iyadoo aan golaha u soo gudbin xeerkii tilmaamaya daryeelka iyo ilaalinta hantida guud kaasoo aan golahuna ansixin xeer xeer qeexaya sida loo wareejiyo maalka awqaafta iyo hantida guud iyo sida looga faa'iideystaba taasna waa intaan sheegay waxa kale oo isna jira qodob kale waxay xukuumadu jabisay oo kale قضبك لبي يتمناد فقرة دي سلوات يو قضبك الشناد سيين قضبك لبي يتمناد فقرة دي سلشناد دي ستورك إيه دوا هانتي دي قود أي كم ده هايان حامها إيه دي كدبا سيدا عن كوور هالي أي حكومة دو كوور يتشين يسو داد غارة أو أي هانتي بادنك قادة تاي لبادة شيء إنو نولي إمنك وحامه إيه دي كدبا labadii bana imanka sidaan ku war helay warar xuquuqala waa la dooxa la doonayaa in la wareejiyo aan sida darteed xildhibaanada saxayay bayaankan waxay u arkayaan waxay xaaraan u arkaan in haamaha shidaalka iyo dakada iyo wixii la mid ah ay xukuumadu ku wareejisay dad gaar ah in ay tahay mid aan waafaqsanayn dastuurka Soomaaliland waxay kaloo aanu sheegaynaa tilmaamaynaa waxaa jira guriyo iyo warshado ama leen ha noqoto iyana la wareejiyay oo hore loo wareejiyay oo lacag looga qaatay oo aan sharci darro iyadana ay tahay oo dastuurkii iyo xeerarkii dalka la jabiyay xukuumadanu waa xukuumadii naga shaqeysanaysa xukuumadii hore way noo shaqeyn jireen xukuumadanu waa mid inaga shaqeysanaysa weey ama dibadda ka yimaadaan ama gudaha ay ka yimaadaan nin waliba wuxuu leeyahay intaasoo daarood nin waliba wuxuu leeyahay intaasoo hanti ah dadkiina waa baqtiyayaan sicilbeer baa jira xaaladdu wadda kuwa ka war haysaan iyadiina waa la isnaaxinayaayo waxaa loolanayaa waaladuguna wax soo eego xisbi kastana way ku jiraan waxaa ugu horreeya mudane saciid cilbi rooble mudane marwabadhe baar saciid faarax mudane maxamed faarax qabiile mudane jaamac xasan aadan مدن حامد عثمان عقال مدن إبراهيم مهدي بوبا مدن علي الشيخ إبراهيم آرية مدن حاش حسين عابي مدن بشير حسين تكالي مدن علي حاجب موسى مدن محمد صالح إيجا مدن سعيد ورسامي إسماعيل مدن آمد آدن محمد هوري مطان مدن عبد الرحمن محمد شامح حوق مدن حسين محمد إيجا شنو يطبق الإمام بسوشي دي